وركي وجود بيا يان كل وذاجيا محاكسة عصبونا ضد دجالة فلسطين إسرائيل وركي وجود بيا يا شيجيا إن لحكون أو كنتال أي إسرائيل كرد دجالة قصة ضد كرير قصة أو لقصة ضيرنا يا إسلام مركزنا حالة بلا أدنى ما يا هل كاسة كجرتا وزير كأرمه دي بدأ أيو كدي مركي مجاله أو قصة كنا كنتال حجنا أي كل عين asiga oo cararaya ayaa muuqaal laga soo duubay oo meel god ah la gelinayo islamarkaasina laga badbaadinayo xamaas ayaa wacdaro ka dhigtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi maraykanka ayaa asna tagay waxa uu leeyahay waxa aan soo arkay wax la aqbali kara ma ahan dhul ballaaran ayay xamaas burburisay islamarkaasina israa'iil khatar ayay ku jirtaa dhawaqa digniinta ayaa laga maqlayaa talafif oo caasimad u ah wasiir kasta oo ka tirsan beesha caalamka markii uu gaaro asiga ayaaba cabsanaya kadib markii dhawaqa degniinta isqabsadaan magaaladaasi عبسي حوغان ايا سو وجهي ساقف كستا او بوقضا عاسمة دي يهود مدح وينها تركيغا او هنجباب علوس او جيدي وحا او يري هديات اسرائيل او دقان تان سيدي او او كالي او غادا وحا نيلة نيلت او رو او كالي لكن هديات دولة اهان او دقان تان سيدي دولت اهان ايا نيلة دقمينا وقصب ان گرگار حوغان لگار سيادات كاسر هر قصا ودمد مسلمين تا اي مسلمين تاو ادل ايا بري او بلانسان ان بنام بحي حوغان لغو تاگيرو دد كفلسطينين تا دربا ماان تا وحا shacab aad u fara badan oo caraysan ayaa isugu <laughs> soo baxay waxayna taageero u muujiyeen dadkaasi reer falastiin gaar ahaan xamaas hase <laughs> ahaatee berri oo jimco ah ayaa loo <laughs> ballansan <laughs> yahay waddan kasta oo muslim ah inuu taageero xooggan u muujiyo falastiin <laughs> ee <laughs> duqaynta ku socoto geesta kale shacabka falastiin oo u mahad celiyey taageerada ay u muujiyeen shacabka soomaaliyeed ogaada qof kasta oo soomaali ah oo gudaha ku sugan ama dibadda ku sugan oo taageeray falastiin ammaan ayay u hayaan isla markaasina duco ayay ka dalbanayaan ummadda soomaaliyeed sidoo kale ummadda caalamka ee muslimiinta ahi sidoo kale madaxweynaha dalkaasi ruushka master putin oo taageero xooggan u muujiye falastiin islamarkaasina u digay dowladda maraykanka kuna sheegay haddii ay weeraraan urdun waxa uu yidhi annagana biyaha caalamka ayaad naga arkaysaan xiisad xooggan ayaa ka jirta بريغا دحي ننكي ديجي قرشه دقال كاللغو جبيا إسرائيل أو سيحو غناي أرادين أيان مريكان كاي إسرائيل حسا أهاتي وركي أغدن بي وحا أي شيغا يان حماس إن أي مدافع حو غن أي كردي يان أو أي جاران حسا أهاتي إسرائيل أي حسوق دي شعب بدن أو كاترسن فلسطينين تا دي مشاد فلسطين أي امين كا غارتي كون إي لابا بقل حالك كون إي أفر بقل أي مريان إسرائيلين تا أما يهود دا وعا أفر بدن وركي أغدن بي أي شيغا يان qaramada midoobay iyo qof kasta oo taageersan falastiin in gargaar la gaarsiiyo maadaama raashiinkii iyo daawooyinkii ay gabaabsi yihiin hase ahaatee marrunba in israa'iil ay doonayso in falastiin waddan kale loo wareejiyo ama dhulkale loo wareejiyo warbixin xasaasia ayaa laga qoray yahuudda ayaa duqayn xooggan ka fulisa gaza kadib weerarkii ay xamaas ka fulisay gooba a israa'iiliintu ka degan yihiin hareeraha magaalada kasa oo ay xoog ku haystaan khasaaraha dhanka israa'il waxaa la sheegay in ka badan kun iyo afar boqol oo qofood in halkaasi ay ku dhinteen in ka badan afar kun oo qofoodna ay ku dhaawacmeen sida ay unka sheegayaan in ka badan laba boqol oo kun oo qofood ayaa ku barakacay gudaha magaalada kasa kuwaasi oo toban bersanti ka ah dadka ku nool khasa oo gaaraya in ka badan laba milyan oo qofood cunadii iyo biyihii ayaa gabaabsiya ayaa la leeyahay waxaana ku socdo duqaymo xoogan oo bartilmaameedkiisu yahay ha la xasuuqa shacabkaasi waxaana <laughs> laga digayaa in ay ka dhabeeyaan sheegidda ah in ay lug ahaan ku galayaan yahuudda waxa ay yidhaahdeen lug ayaan ku gelaynaa magaalada qasa taasi ayaa la leeyahay haddii ay lug ku galaan shacabkaoo idil iyo magaalada labada milyan ay ku nooshahay dhulka ayay dhigayaan arrimaha dhacaya waxaa barbar socda dunida oo kala qaybsan reer galbeedka oo leh israa'iil waxa ay ku jirtaa dagaal xaq u dirir ah taasi oo sharci siinaysa wax walba oo ay sameeyaan yahuudda iyo dalalka bariga dhexe oo leh reer kasa waxa ay go'doon ahaayeen muddo dheer inay isdifaacaan waa sharci laakiin labadaasi ra'yi dhexdooda iyo xamaas oo ah dad hubaysan ayaa halkaasi ku jira ayay leeyihiin kubrada israa'iil waxa ay ku sheegeen in talaafiif ay soo afjari doonto guud ahaan xamaas ayna gudaha u gali doonaan magaalada qasa taasina waxa ay keenaysaa in la isweydiiyo halka ay aadaan dadka halkaasi ku nool waxaana soo ifbaxaya in fursadaani ay tahay midii ay israa'iil sugaysay lixdan sano oo ah in falastiiniyiinta ay dal ka helaan bariga dhexe sida webiga urdun urdun ama sinaay oo masar ka tirsan hase ahaatee israa'il ayaa dhowrmar kala hadasha dalkaasi masar in dadka kaso ay meel u raadiyaan waxa ayna doonayaan in reer falastiin ay kala wareegaan magaalada kasa isla markaasina wadammada deriska la'ah sida urdun iyo masar ay u raadiyaan dhul ay degaan sidaasi ayay iminka leeyihiin waa jaanis إسرائيل <سؤال> أيا لوغ ديگة إن أي لغة مجالا مقالة قصة هذي أي كوكبان هالكاسي وحي نقونيسا مقالة قصة إلا وده أو كنول إن أي جبي باباان لكن مسلمين تعالمك هي تاسي كسوهر waddanka maleeshiya ayaa digniin u dilay waxa uu yidhi in shacabka la xasuuqo waa dembiyo culus sidoo kale yuhuudda ayaa isticmaalaya afar ilabaatankii saacee lasoo dhaafay bambaanooyin mamnuuc ka ah dunida laakiin yaa mamnuucaya oo maraykanka ayaa garab taagan oo waxa uu maanta xataa geeyey madaafiic halis ah isla markaasina burburinaya shacab iyo daaro badan oo halkaasi ku hareeraysan mar haddii uu maraykanka garab siinaya beeshii caalamka oo gaalka u badnaanay garab uu siinayo yaa waa cidda ka celinaysa inay isticmaalaan xataa waxyaabaha nukleeerka laga sameeyey si kastaba ha ahaatee birri oo jimco ah waxaa la leeyahay ummadda muslimiinta ah in ay u soo daceeyaan bannaanbax xooganna ay u sameeyaan dadka reer falastiin oo dhibaato xooggan soo wajahday dad shacab ayaa la xasuuqayaa waxaa ugu murugada badan oo la sheegay saacadihii lasoo dhaafay qoys ka tirsan lix iyo toban qofood إن أوسن هل تاس أيا دد بدن حنوجي نيسا هسا أهاتي الجسيرة أيا بنانك كنتي جسيرة وحا أي لاذهي قف كستا أو كتن تفلسطين ومجاهد وشهيدي سيدو كلا إسرائيل أم يهود وحا يوغو يريسا الجسيرة دكي كي كسو دولي أما عدو كي كسو دولي داد كاسي خير فلسطين سيكا سبها أهاتي سومالي مسلمة هديئة تهي فضلا أدعي oo meel kasta haddii aad ku aragto salaada ugu duceey inuu ilaahay dhibaatada ka saaro reer falastiin kana guuleeyo yahuudda caadaysatay in ay daadiso dhiigga muslimiinta reer falastiin